kulanti waxaan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warbixin ku saabsan baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita 2020. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index oo ay aqoonsan tahay hay'adda maamusha duulimaadyada caalamka ee IOTO loo soo gaabiyo ayaa qiimeyn ku samaysay baasaboorada caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan ee la qadiriyo dadka watana ay si sahlan ugu safri karaan iyo kuwa ugu liita oo ay adag tahay in dadka sita ay si fudud u tagaan dalal badan oo caalamka. Baasaboorka dalka Japan ayaa noqday kan ugu tayada wanaagsan caalamka oo dadka haysta ay si fudud ugu safri karaan daafaha caalamka. Dadka haysta baasaboorka dalka Japan ayaa dalku gal la'aan ku tegi karaa 191 dal oo caalamka, waxaana ay dalku galka amaba viisaha ay ka heli karaan meesha ugu horreysa oo ay dalkaasi ka galaan. Waxaa muuqata in qiimeynta la sameeyey ay ugu horreeyaan dalalka qaaradda Aasiya, waxaana kaalinta labaad gashay dalka Singapore. Dadka haysta baasaboorka dalkaasi waxay viisa la'aan ku tagi karaan in ka badan 190 dal oo caalamka, halka kaalinta saddexaadna ay ku jiraan dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo muwaadiniinta u dhashay waddamadaasi ay 189 dal ku tegi karaan si sahlan, iyadoo dalku galkuna laga siinayo halka ugu horreeya oo waddankaasi ay ka tagaan. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale soo galay kaalimaha ugu horreeya kuna badan kaalinta 10aad, waxaana kaalinta 4aad ku jira dalka Finland iyo weliba Spain, halka dalalka Luxembourg iyo weliba Denmark ay soo galeen kaalinta 5aad. Faransiiska waxa uu ku jiraa kaalinta 6aad. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen kaalmihii hore ay ku jireen islamarkaana baasaboorkooda wuxuuga tayabeelay. Dalka Ingiriiska ayaa hoos u dhacan ku yimid lagu tilmaamay jahawareer ka dhashay ka bixitaankii Britain ee midowga Yurub, waxaana Ingiriiska uu hadda ku jiraa kaalinta 8aad. Britain ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay kaalmaha ugu horreeya. Sida lagu qoray boggan Henley Passport Index, dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qiimeeyay waddan guul badan ka gaaray sare u qaadidda tayada baasaboorkiisa, maadaama dalkaasi ay oo dad badan oo caalamka ay dalxiis u tagaan. Baasaboorka dalka UAE amaba Imaaraadka Carabta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray kaalinta 47aad, balse hadda waxaa lagu qiimeeyay kaalinta 18aad, waxaana dadka haysta baasaboorka dalkaasi ay dalku gal la'aan ku tegi karaan 171 waddan oo caalamka. Haddaba aanu eegno sida baasaboorada ay kaalmaha ugu kala jiraan, baasaboorada sanadda 2020 ugu wanaagsan caalamka waxay kala yihiin: 1. Waddanka Japan, waxaa lagu tegi karaa 191 dal fiisa la'aan iyagoo fiisaha laga qaadanayo garoonka. Singapurena 190 dal ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa. Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka waxay ku wada jiraan kaalinta 3aad, waxaana lagu tegi karaa 189 waddan. Kaalinta 4aad waxaa ku jira Talyaaniga iyo weliba waddanka Finland, waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 188 waddan. Kaalinta 5aad waxaa ku wada jira Spain, Luxembourg iyo Denmark, waxaana lagu tegi karaa fiisa la'aan 187 waddan. Kaalinta 6aad waxaa ku jira Sweden iyo Faransiiska, waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 186 waddan. Kaalinta 7aad waxaa ku wada jira Switzerland, Portugiiska, Netherlands, Ireland iyo Austria, waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 185 waddan. 8aad waxaa ku wada jira Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Greece iyo Belgium, waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 184 waddan. Kaalinta 9aad waxaa wada fadhiya New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda Czech, Canada iyo Australia, waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 183 waddan. Kaalinta 10aadna waxaa ku wada jira Slovakia, Lithuania iyo Hungary, kuwaas oo fiisa la'aan lagu tegi karo baasaboorkooda 181 waddan. Haddaba aanu markaan eegno baasaboorada ugu liita caalamka sanadkan 2020, waxaana ay kala yihiin: dalal dhowr ah oo caalamka ayaa baasaboorada dalku gal la'aan lagu tegi karaa wax ka yar 40 dal,
waxaana ay ku jiraan lambarada ugu hooseeya kuwaasoo kale ah. Kaalinta boqolaad Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaan ayaa ku wada jira. 39 waddan ayaana fiisa la'aan ay ku tagi karaan muwaadiniinta baasaboorka waddamadaasi haysta. 101 waxaa ku jira Nepal iyo weliba Falastiin. 38 waddan ayaa fiisa la'aan baasaboorada waddankaasi lagu tagi karaa. 102 waxaa ku jira waddanka Liibiya. 37 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tagi karaa baasaboorka waddankaasi. Yemen oo ku jirta 103 baasaboorkeeda waxaa fiisa la'aan lagu tagi karaa 33 waddan. Soomaaliya oo 104 ku jirtana waxaa baasaboorkeeda lagu tagi karaa fiisa la'aan 32 waddan. Pakistan ayaana la mid ah. Kaalinta 105aad waddanka Siriya ayaa ku jira, baasaboorka waddankaasina 29 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tagi karaa. 106 waxaa fadhiisa waddanka Ciraaq. 28 waddan ayaa baasaboorka waddankaasi fiisa la'aan lagu tagi karayaa. 107 oo ah kaalinta ugu dambeysa dabcan, waddanka Afghanistan ayaa ku jira, 26 waddan ayaana fiisa la'aan lagu tagi karaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka xogtan gaaban. Sidaa u aragtaa habka loo sameeyey qiimeynta baasaboorada waddanka caalamka iyo kaalinta uu dalka Soomaaliya ku jiro? Mahadsanid.